shil ballaaran oo lagu taageeraya mudane cabdullaahi maxamuud cagalule oo dhowaanta qaatumay u doorteen inuu madaxweyne u noqdo ayaa ka dhacay magaalada Buuxoodle, sidoo ku soo warramayo wariyahayga magaaladaasi inooga soo warrama. kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal odayaal aqoonyahanno saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuxoodle oo lagu taageerayay madaxweynaha ku meelgaarka ah ee maamulka Khaatumo oo dhowaan lagu doortay magaalada Buuxoodle ayaa ka dhacay maanta magaalada Buuxoodle. dadkii ka soo qayb galay kulanka oo qaybaha bulshada isugu jiray ayaa taageeray madaxweynaha ku meelgaarka ah ee Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, kaasoo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo ku doorteen magaalada Buuxoodle. dhanka kale, kulanka waxaa lagu taageeray shirweyne la sheegay in dadka deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ay ku qabsan doonaan magaalada Buuxoodle, kaasoo isimadu qabanqaabinayaan, iyadoo dhinaca kalena arrimaha nabadgelyada laga hadlay. cuqaasha odayaasha iyo waxgaradkii halka ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay saddexda qodob ee shirka looga hadlayay. labo qodob ayuu daaran yahay. qodobka koowaad waxa weeye taageeristii nabadda gobolka Cayn. qodobkeena labaad waxa weeyaan maamulka cusub ayuu Khaatumo oo madaxweyne uu ka yahay Maxamuud Cali Haybe, taageeristiisa iyo inaynu garba u noqono ayaa qodobka labaadna daaran yahay. awalan waxaan soo dhawaynaynaa oo u hambalyaynaynaa dadkii shaarta qaadi hanaan ka dhacday nagala qaybin kale ee walaalaha iyo ee noo soo gurmaday meelay joogaanba iyo kuwa niyada naga jecelina soo gaari waayey. waan u mahadnaqaynaa ilaah baa mahadleh. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaal mariyo. midda labaad, dhaqan ahaan waxaanu taageersan nahay oo soo dhaweynanaa siyaasada madaxweynaha cusub. waa barbar taagan nahay, waa soo dhaweynanaa hibiyahooba. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kiima garashaa dadkii. qodobka koowaad waxa weeyaan taageerada maamulka madaxweynaha cusub ee Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. waa ku dhaweynaynaa, waa ku dhisaynaa, diyaar baanu u nahay. aad iyo aad yaabaan diyaar u nahay. waxaanu nahay taageerada Khaatumo, nayuu Khaatumo weeye. Khaatumadii hore way naga burisaysaa magaca. waa Khaatumo cusub weeye. waa nayuu Khaatumo, nayuu waa Khaatumo cusub weeye. garab iyo gaashaanba waydilaa taagan nahay. Cabdalle Maxamuud Haybe waanu taageeraynaa. haa, taageeradiisa waynu taageeraynaa. ee Khaatumo, haa, taageerada markaan ka baxo wixiina soo maray ee inoo yimid dhibaato ahaa Alla way naga saaray. nabad baan aynu ka qaadanay. saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, iyaga oo sheegay in dhanka nabadgelyada ay ka taageeri doonaan shirweynaha la filayo Buuxoodle inuu ka dhaco. wadaismadayadii shirka ay doonayaan shirkaana waa taageersan nahay. farsamadiisa iyo hawlihiisa iyo amnigiisa insha Allah waxa ka qaadan doonaa haddii ilaahay. ugu dambeyna, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay in uu dadka la tashan doono, isla markaana go'aan kasta uu qaadanayo uu ku salayn doono talada dadka. waxaan kaloo ballan qaadayaa kuwo maamulkani wuxuu ahaan doonaa mid la tashada bulshada. walaahay iyadoo run uguma socdo oo ma aadi doono oo xilka ma raadsan doono midna dalkaygii ciiddaygii dalkaygaagu kalan budlaan iyo majaarteen colaad baana dhexda wararima siyaasadeed baana dhex yaalla xoogaha siyaasadeena dhex taalla dadna inagama haystaan dadna inagama haystaan. dhibaatada meesha taallaana waa kuwa lagu soo duulay ee dalkeennii haysta ee qorigasta kuwaasaan codowna. soomaali baanu nahay, soomaali baanu ahaan doonnaa, Khaatumaanu ka siinna. haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, waanu maxaan kula wixaanu ka qaban karna waanu ka qaban doonnaa, oo nabadaynta beelaha ah oo arrintaa in xasilooni lagu soo rogo lagu soo dabaalo waanu isku daynaa, waana ka shaqaynaynaa wixii taabka igu noqo haddii Allah u daleydmo. dhinaca kale, walaalaha yana waxaanu ka codsanaynaa inaan xabadaasi sii fidin baanu ka codsanaynaa. qadar cawl ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee somali cable, Buuxoodle.